markay ninkii qamar suugaani oo muqaaladiisu ay social media ka noqdeen viral waxa weeyaan saameyn aad u fara badan ay ku yeesheen ninkaasi muqaalba muqaalku ka wacan yahay buu soo duubay ninkii qamar oo aan kugu siiyar daree habeen dhaweeyda message halkana baa ku tukiray marka markii salaadii laga baxay baa ninba halkaas oo kale ku ducaysanayay wuxuuga dabeytar hadalka ka yar dalacmay ninkaasi wuxuu leeyahay ilaahay uu qamar suugaani oo kale iga dhig buu leeyahay dadana waxaan isweydiiyey waxaan nio qamar suugaani hibada ilaahay u gaar yeelay uu leeyahay waa maxay ninkani ku doortay uu ku xushay yaa uu shir dirro kale iga dhigay sheekh mustafa iyo waxa weeyaan raggan ma odhane qamar waxa uu ku arkay waa maxay markii uu ducadii iska dhammaystay baan ku dhawaaday ilaahay kuuma daraadee ninkii baan su'aal weydiiyey waxaan ku dhigay waxaan ku maqlayay adigoo leeyahay qamar suugaani oo kale iga dhig oo ku ducaysanaya ninka hibada loo gaar yeelay adigu aad ku ogtahay maxay tahay wuxuu ihi nacas nacas loo waayey oo maad ogeyn misaa ku dhahee suuma ninka shimbiriyaha adduunka o dhan dhameeyey saasaan u ego waxaan ku wareedhe ninka qamar suugaani nin ciida galaa baan ku ogaayo oo raggii hilib geelcunka ahaaye caana geeldhanka ahaaye waxa weeyaan soomaalila dhaqanku ku sii hadhee ninkaasi nin shimbir naf ka deeya maahe ilaahay kuma daraaday waxa weeyaan bal waxii sheegaan fahmo wuxuu ihi warma ninkan xuurihii adduunka o dhan nolosha ku qabtay ayaadna leedahay waxa weeyaan ma ogi waa la yaabay ninka hadalkiisa waa fahmi waa waxaan kuwa nio amuur aan garto maadii sheeg anigu garan maayo nin xuurahan iyo shimbiraha talad sheegaysa wuxuu ihi ninka kan sannad kasta xabad buu sidaa garanka u beddelaa buu annagana ilaahay kuma daraaday waa adigaasoo waadna arkaysa marka ilaahay inuu sida qamar suugaani oo kale iga dhigo waxa weeyaan aan maalinba sida shaadh ka mid uga baxo ayaan ilaahay weydiisanayaa uu yihi ilaahay fududeeyo aniguna wuxuu ihi dhowr iyo soddon jir baa lahayo maalinla tafta ma qaban buu ihi may garat ninkanna ilaahay waa u fududeeyo waxa weeyaan maalinba sida garankuusaa u bedelaya hortay qamar oo rag badan oo kugu ducaystana waad heshayo ilaahay kuma daraadan ilaah oo qamar oo kale naga dhig ayaan dhoweyd waxaan ku arkayadoole waan waaya arkayo axbadda dambe ee ilaahay calaf isugu kaayo daraa waxa odhanaysaa ninka kan malaa'ifka ma joogin xagga jannaduu ka yimi waxaan ku leeyahay niyahow halkaagii hore waayaaragaa iyo waxaad sheegaysa naga daayo aanu nin lagu xuuxiyo aanu noqonno haatan waxa weeyaan qoladaa haweenka ah halkii hore ka hayo hadba sida garanka iyo hadba sida shaadhka iyo kala bedelba hala sidii hore kuway tii hore wacnay waxaa kaloo arkay adigoo xaggan iyo madaxweynaha leh waxaan kaa doonayaa inaad adiga uni fasaxdo dhinacaan doono aan madaxa la galo waar cidina ku qabsan maysee si allaaliya saa doonta ugu galgalo horaad u sheegto waxaa tii baasha basaaradda leeha waa necebahayo ilaahay kuuma daraadee baasha haddaanu isaragno waxa weeyaan nugu meeshaan doonaa waan jeedhaya ama dowladdu ha iga warhayso waxa weeyaan waxa iga halayska kay busteeyo haddiise aan busaarada arko anigu gidaarkan doonaa waan jeedhaya horaad u afeefatee